fikirkaas horta waayada mid dhammaanaya maahan. waxaa ogtahay yani dadkii abaabulay oo yani mashruucan madaxda ka ahaa oo muddo kasoo shaqaynaya, dabcan dowladda waxay u yihiin yani culumo u yihiin, waxay u yihiin dad maaragtay ayaga u fadwooda oo diinta u haya, qaarkoodna diinta oo qaafta madaxa ugu yihiin. marka aragtiyada hadda ama askari ahaan in isbeddel yimaado waa dhici kartaa, laakiin yani ideolojiyadii maaragtay nimankan itixaadka ama shabaab aan dhahna ama salafi aan dhahna ama anay qoladii doonta ha noqotee, yani mashruuca mashruuc guud oo hadda ilaa hadda taagan waaye, weliba haddaba sii xoogeysanayaana waxaawaaye aada istraatiijiyadii u beddeleenoo baryaan ayagaaba hadda liidar garaynaya wixii mashaariicdii maaragtay mashruucii diinta soomaaliya lagu hagi lahaa. qaarkood waxaa maqlaya in laf sameynayo mufti wax u fadwoodo, dacma waxaasoo dhan dad ka shaqaynaya waa dadkii waxaan hadda soomaaliya ka jira salka u saldhigay oo asaaskooda lahaa. marka aragtida aniga waqti dhow inay dhammaanayso ma qabo, laakiin askariyan in isbeddel yimaada waa dhici kartaa. sidee ku qiimeysa in arrintaas ay suurtagal ahayn? dabcan waxaan ku qiimeynayaa dee dadkii waan kugu celinayaa dadka hadda jooga oo dowladda ka wada buuxo oo culummada sheeganaya hotelada degan oo yani wasaaradaha qaarkood ka shaqeynaya oo saraakiisha ciidamada ka tirsan kulligood, yani aragtidan yani hadda dadka gurubyada lala dagaalamayo ayay asal yani mabdaooday aaminsanaayeen, xoogaa danahooda soo kala lumay, yani danahooda iska hor yimid. dabcan dantii ayagu weli aragtidoodina kama tanasulin oo mar walba waxay raadinayaan meel ay maaragtay ay kusii socon karto. marka mar kastoo culays u dareemo taatiigay bedeleen qolana halkaan timid oo gacmihay taageen waxay yidhahdeen qoladaas waa hala baabiyo. dabcan kuwan hadda waxay abuurayaan marka yani jidad kaleo hadda ayaga laftirkooda ay ku samaystaan yani mashruuc kaleo kii lamida. marka waxaan u leeyahay ma dhammaan karaan, waxaa ka mid a inta dowladdu ay culumo u tahay yani ragga ashkaasta ah oo la ogyahay iyo wasiirada iyo taliyaasha ama nabasuuda ka shaqe ama waxba ka shaqeeyaan yani xaaladda yani ideolojiyada hadda shabaabka ama itixaadka layidhaahdo ama salafiga ama wahaabiyada inta wax dhammaan karo maeka. waa tahay maxaa cabdilla cabdiqaadir qaari aragtiis soo maqlaysay wuxuu sheegay in dowladda iyo al-shabaab ay isku dhex milmeen islamarkaana ay dowladda ku jiraan shaksiyaad al-shabaab ku aragtiya oo sidaas darteedna aysan keenayn in laga adkaado horta walaalkay waa aada u mahadsan yahay, laakiin isku fikrad ma lihin waa usoo horjeedaa. horta nimankan oo shabaabka ma lahan mabda, culummada qaarna waxay dhahaanba islaam maba haba shabaabka, dadkan kaleeto uu dhahayo wahaabiyiinta dadka hoostooda maxamed cabdulwahaab sheekhaas fikradda qaba inay isqarxiyaan ummadda lalaayo dhiiggooda la banaysto, waxaa umaleyna walaalka inuusan salafiyiinta soo akhrisanin macnaha mabaadidooda, waxaa laga yaabaa qaar inay yihiin horta yaysana la gelin xaggaas arrintan kaleeto siyaasadda aan ka hadalno. saan aaminsanahay nimankan wahaabiyiinta isku fikrad maaha, shabaabka waa inay dadka dilaanay ayagu banaysteen, nimankan waxay dhaheen shabaabka lama dili karo oo dowladda markaas taagan adiiculaha wa adiicu rasuula ulul amri minkum. haddii mabaadi noqotane waa lagu kala duwan yahay soomaaliya oo ashaaciro iyo waxaa jirto wahaabiyiin oo ool waa ahlu sunna isleeyihiin, inkastoo dadka khilaafa waxba anaga arrimaha diinta ma dhex galayno, laakiin in nimankan shabaabka ay dhammaadeen waqtigooda ama awoodda muuqata ay dhammaadeen waqtigooda waa la taagan yahay, waana dhammaadeen waan dhammaanayaan insha allahu wax dhimanna ma jirto. hadda haddii oo lala dagaalamay mabda-oodii oo ahayd in ay dadka diinta ay ka saaraan ay kadib dilaan ay xukumaan ay dilaan waa soo afjarmatay, dhaqaalihii hadda waa lala dagaalamay, awooddii muuqatan ee dagaal oo hadda meelo badana laga baxshay maalin walbana magaalada waa aragtay. marka waxaa dhimnaan doonto keliya waa dhuumaalaysadii inay dadka dilaan mooyaane ma umaleyna, taasna waxaa waaye sirdoonkan waxaa umaleynaa nin aada oo ugu fircoon inuu qabtay, haddana waxay u badan tahay in lasoo afjari doono nimankaas. marka ma umaleynaa inwaalki waxaa usoo horjeedaa inuu kala saaro nimankan khawaarijta iyo nimankan kaleeto oo culummada ama ha noqdaan kuwa dowladda ka tirsan ama kuwa aan ka tirsaneynba, marka dowladduna waa lagu wada jiraayo. hadda wasiirka ku-xigeenka waxaa waaye waa ahlu sunna iyo ashaaciriya waxay kale iyo wahaabi waa kala naqaanaa sheekh mutarow iyo kan ku xigo, marka macnaha maba ahaba wixii markaas oo laisku waafaqsan yahay in laisla raaco, wixii laisku khilaafsan yahay in laga wada tago, laakiin wixii mabda'a oo dadka soomaaliyeed nabadgelyo in la rabo in loo keeno maaha in oo siyaasadda ama arrimo diin ay gasho. cadowgooda waa maxay? waa shabaab oo dhiiggooda iyo diintoodii iyo dhaqaalahoodii banaystay. marka aniga waxaan qabaa taas leh in oo lala dagaalamo fikraddii xoog iyo cuhud laiskugu geeyo.
المدام كودر سنة أنتو كبحنا أرتب لو ميبا ولا ولا أمي سنة دكت دي جيسة مالكي سين لقاضو سكاش ميدي هدي أكتهين يعني أراري كدقالامين لوقي كدقالامين بريه كدقالامين وحانا وحس هون بيها يعني حوق بدن يعني علماء دينا يعني دكت دكت دل كان دينتو وها وانت اسمارتي تربية يو دعوذة كودنا وحكوت المامة وحيالا أمونين ملك عركتي أسعركتي أرتب قولي ولا أمي سنة يهان لكن وقتيني دنبا wax kasto yani aan maartay wanaagsaneen oo maartay oo aan xaq ahayn waxa isku diro yani xaq darra xaq isku diro markii dambe hadda ayagu baa soo kala guuray oo soo kala cararay oo qaar koodna maartay dawladda u galeen qaarna halkaas ka istaageen marka mustawaha meesha laga hadlaa waxa tahay war waxaan si loo soo xo horta marka koowaad waa in horta dib isku fiiriya oo yani intan yani nin fagaaraasi duurkaas rafanaayo lagu mashquul laa aragtidan horta sideedaba maxay ku bilaabatay ya dhiri gelinay halkay ka soo ya hada aaminsan anuu aaminsanahay hadii maanta xataa shabaab laga adkaado wadanka laga suuliyo shabaab labada dhalan doono maxay la dawladdi ka dhax dhalan doonaan waxa tahay ma yaa xidir sanad oo kale maad seenahay in tan ruuxu isku soo xiray sagaashmeeyadii ama sagaashni koodi dadkii hoggaaminay waa la yaqaana oo hadii aan siixu soo xan kamida ninka xasan daayir aways asayna waa xiran yahay hoggaamiyashu ku sasareey ku jiray dadkii ka soo horjeeday oo hor ugu soo horjeedayne still waxa soo horjeedaan oo waxay diidan yihiin ba hadii aan si kala u sheego nimankan salafiyinta in la dagaalamo inta diinta dacwada lagu faafinayo oo haddii aan u sheegay waxyaabo qaar waxa jirto oo aasaas u ah ayaga inay aaminsan yihiin ba in dacwada la faafinayo in diinta la faafin karo marka inay si jihad waajib ahayn marka sida oo islaamka ay u hadlaan marka anagu arin diin ma gashaneyno faraha laakiin cadawga muuqdo oo la joogo in la dagaalamo hadii la yiraahdo fikradaha la dagaalamo oo yaa wahaabiya yaa saana marka dagaal cusub iyo wajiga cusub iyo Soomaali inay si kala tagto iyo arimada diin waxa waa waxa noqonaysa marka waxaan qabnaa cadawgan muuqdo wixii fikrad isku imaanayo wixii aqoode isku imaanayo goonido doodo iyo haloo qabto iyo wixii markaas saxan iyo bulshadii haloo dhaafo marka laakiin waa in arintan in markan khawarijta la dagaalamo aan qaba aniga in oo loo dhaafo dawladda oo wixii markaas oo lagu garab istaagayo ma fikrad ha noqoto ama ha noqoto taakuleen kale ama qaar ha noqoto in dawladda laga garab istaago si nimankan khawarijta oo meesha looga baxsho.